Ende hoffen wir schon mal. Isbitaalka Daarussalaam ee ku yaala degmada Daarussalaam ee gobolka Banaadir oo kaashanaya xarunta Muqdisho Heart Center ayaa bilaabay wajiga saddexaad baarista qaliimada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha oo lacag la'aan ah. Bukaanada ayaa maraya baarisyo caafimaad oo dhameystiran iyada oo la saarayo mashiinada lagu ogaanayo xanuunada sida ECG stress test machine iyo echocardiogram. Boqolaal qof oo qaba xanuuno kala duwan oo isugu jira caruur iyo dadka waaweyn ayaa helay adeegyo caafimaad iyadoo kuwa dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin loo qaadi doono dalka dibaddiisa si loo soo daaweeyo. Dr. Maxamed Axmed Maxamed, Dr. Maxamed Nairobi, dhaqtarka qaliimada wadnaha ee caruurta ahna maamulaha xarunta Muqdisho Heart Center, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan ay ugu talagaleen caruurta iyo dadka waaweyn ee wadnaha ka xanuunsanaya. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb qaato markii saddexaad ama ololihii saddexaad ee lagu baaritaanka cudurrada wadnaha iyo qaliimadooda oo aan ku qabanayno isbitaalka Daarussalaam. Ololahani oo iska kaashadeen Muqdisho Heart Center iyo Daarussalaam ayaa noogu bilowday saakay si aad iyo aad u wanaagsan. Bukaanada aan waxaan ugu talagalnay ololahan inay ka faa'iidaystaan ku nool nawaaxida Muqdisho iyo goboladaba, waxaan aad ugu faraxsannahay saaki xataa inaynu soo gaareen dad badan oo ka imaaday gobollo aad iyo aad u fog oo aan u adeegayno. Muhiimadda ugu muhiimsan oo laga leeyahay kambeenkan oo baaritaanada ahna waxay tahay in bukaanadii laga helo cudurrada wadnaha ee lagu dhasho khalqiga ah inaan insha allahu tacaala fursado u hayno oo ah dalka dibaddiisa iyo qaar ka mid ah gudihiisa in wax laga qaban doono haddii ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa isbitaalka Daarussalaam iyo Muqdisho Heart Center oo arrintan markii saddexaad fulinayo. Waxaana qorsheyneynaa in ay socon doonto insha allahu tacaala fuujarka dhow ay soo noqnoqon doonaan ololaha noocan oo kale ah. Dr. Zakariya Maxamuud Maxamed, dhaqtarka cudurrada wadnaha ee isbitaalka Daarussalaam, ahna madaxa caafimaadka isbitaalka, ayaa dhankiisa hadalka qaatay. Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa wejigii saddexaad ee ololaha wadnaha, khaasatan waxaa diiradda lagu saari doonaa ilmaha ku dhasho dulelada wadnaha ama xanuunada wadnaha iyo dadka waaweyn. Waxaana ka qayb qaadan doonaa ololahan isbitaalka Daarussalaam iyo xarunta Muqdisho Center. Wejigan saddexaad bukaanadii markaas la arko in ay u baahan yihiin qaliino, khaasatan ilmaha ku dhasho xanuunada wadnaha, haddii ay u qalmaan markaas in qaliin u baahnaadaan, waxaa loo fulin doonaa qaliino oo bilaash ah. Waxaan rajeynaynaa insha allah bulshada Muqdisho iyo Soomaaliya idilkeedaba inay ka faa'iidaystaan kambeenkan ama ololahan wuxuu noqon doonaa mid joogta ah insha allah. Waxaan rajeynaynaa bulsho badan oo Soomaaliyeed in wax badan lagu qabto, caruur badan oo Soomaaliyeed oo xanuunada wadnaha ku dhasheen inay insha allah ayagana wax badan looga faa'iideeyo, qaliino gudaha ama dalka midkii markaas oo ayaga u suurta gashana insha allah loo fuliyo. Waa mahadsantihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.